wuxuu ka mid yahay hadaan ahayn boardingkii ugu horeeyay ee dalka laga sameeyo wuxuu ka mid yahay boardingnadii ugu horeeyay wuxuu marti geliyaa dhammaan dalka oo dhan ardaydiisa halkan iskuulka Umul Quraan qabyaalad meel kuma leh ardayda iyadana ma jecelin in laga niyagajabiyo wax noocaas ah oo ay maqlaan dhagtooda ay ku soo dhacdo dhiirigelintuna markay ka socoto dhinaca macallinka iyo iskuulka iyo dhinaca waalidka way fiican tahay labada dhinacba dhinacun dhiirigelintuna ka socoto maahay waa dhinaca ardaygan maanta kaalinta galay waa in xagga waalidkuna isna dhiirigelin u sameeyaa si kuwa kalena ay u soo dhiiradaan marka horeysa waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuuray nimcooyin fara badan ina siiyey oo aynaan soo koobi karin ilaahay wuxuu ruwayn tacuddu nicmatallaahi laa tuxsuuha nimcooyinka ilaah dad soo daatay islaan tiriya tirin kari maysaan laakiin nimcada had iyo jeer inta fara badan la wax la ogaadaa marka qofka ka tagto ay ka maqan tahay laakiin intay la joogto aad dadku ma gartaan waxaana aad u sii garasho badan oo aad u sii gartaa qofka ka maqan tahay caafimaadka aynu haysano in fara badan qofka dhaqtarka jiifa wax fara badan garanaya ilaahay ina garan siiyo nimcooyinka ilaahay ina siiyay qaar ku mahadnaqay ilaahay naga dhigo markaan saa sameynay ilaahay ina subxaana wa tacaala uu ino kordhinaya qodobkaasi waa ka koowaad mahadnaqa marka labaad waxaan mahadnaqayaa guud ahaan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda marti sharafta warbaahinta guud ahaan waan idin mahadnaqayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta runtii oo ah maalin aad u qiimo badan oo inoo dhammaaday sanad dugsiyeedkii hore 2022-2023 oo aynu gelayno sanad dugsiyeedka cusub 2023-2024 oo xafladdana maanta ay tahay ardaydii sanadka hore kaalmaha fiican ka gashay inaynu abaal marino oo aynu dhiirri gelino ardaygu waa inta badan dhiirri geli kama maarmo dhiirigelintuna markay ka socoto dhinaca macallinka iyo iskuulka iyo dhinaca waalidka way fiican tahay labada dhinacba dhinacun dhiirigelintuna ka socoto maahay waa dhinaca ardaygan maanta kaalinta galay waa in xagga waalidkuna isna dhiirigelin u sameeyaa si kuwa kalena ay u soo dhiiradaan marka insha allah xafladdeenu maanta waxay daaran tahay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub iyo ardaydii kaalmaha fiican gashay inaynu abaal marino marka xafladdeena guud ahaan intaasay ku saabsan tahay in ardaydaana aad iyo aad bay u mahadsanayeen ardaydii dadaashay ardayda kalena inay saa u soo kala u soo eegan doonaan insha allah ayaan rajaynayna wax waliba waxay leeyihiin munaasabad waliba hadal bay leedahay hadalkeeda horta maanta ugu muhiimsan waa intaasoo ardayda inaan wada dhiirigelino kelmadda guud maaragtay dadko dhan ka wada hadalhayaan ama wadankeen laga hadalhayaan nabadda ayaan runtii idinku kelmad ka odhan lahaa nabadgelyadu dee sidii hore loo sheegay waxa weyn waa shayga ugu muhiimsan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ducaysanayay iyadu ku horeysiyey oo wuxuu yidhi allahuma inii as'aluka alamna waliimaan iimaankii iyadu ku horeysiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam taasi waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu nabadgelyadana waxyaalaha xumaynaya ugu weyn maanta lambar one ka ah waxaa ka mid a bahasha qabyaalada la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dacuuha fa innaha muntina iskaga taga buu yidhi way uraysaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladaas horta dhibta ugu badan ee haystaa dadka waxa weeyaan inay qabyaaladaas ama labadii saaya ee wixii ay wada dhigteenna isku afgaran waayey waxay dadkana maqli waayey inay qabyaalad lagu kala raaco nin baa wuxuu yidhi aniga dadka iskumaba dhacna buu yidhi iskama hor nimaadna buu yidhi sababtu waxa weeyaan buu yidhi dadku waa laba mid wuxuu yidhi anaa ka caqli badan oo anaa ka socda midna wuxuu yidhi isaga iga caqli badan oo isaga iga socda laba kala bixi waaye haddaad aragto caqli iyo cilmi toona iskuma dhaamaan hadday laba kala bixi weydo caqli iyo cilmi toona iskuma dhaamaan marka arrintii inoo muhiimsani waxa weeyaan dalkeenan maanta dadku nolol ahaan aad iyo aad bay u hooseeyaan waayo qof dee isaga bilaash loo siiyo waxbarasho ma jirto qof caafimaadkiisa laga bixiyo bilaash loo siiyaana ma jiro qof ma garanaysaa wax allaaliya waxay haystaan oo amni aan hayn ma jirto intii haddii loogu yimaadana dee waxba umay harinba marka bulshada waxaan u soo jeedinayaa dantiinu kuma jirto hebel iyo hebel kala raaca iskuulkeennan Umul Quraan wuxuu ka mid yahay hadaanu ahayn boardingkii ugu horeeyay ee dalka laga sameeyo
wuxuu ka mid yahay boardinnadii ugu horeeyay wuxuu marti geliyaa dhamaan dalka oo dhan ardaydiisa halkan iskuulkan umul quraan qabyaalad meel kuma leh ardayda iyadana ma jecelin in laga neega jabiyo wax noocaas ah oo ay maqlaan dhagtooda ay ku soo dhacdo innagu dhaqankeenii hore Soomaalida waa laga tagay mid dimuqraadiyad la yiraahdo gaaladu ay sameeyso iyadu ay ku dhaqanto heer kaga gaadhayna kaana ma hayaan kii islaamnimadana hadalkiisa bedda dadka imika qofkaynu wax ka sheegaynaa inuu caayno qofkan reer miyiga ayaynu idhaahnaa reer miyi miin gaadhayna ilmaha yare intaa leeg ee maanta keejiga saddex jirkii xil buu hayo mas-uul buu ahaa xil dhibaan buu ahaa wuxuu raacayay maqasha markaasaa lagula xisaabtamayay neefka maqan oo xitaa la odhanayay astee yuu ahaa haddii neef maqan astee baa la odhanayay xil baa saarnaa iminka innaga waa kaasoo wax dadkii ugu waaweynaa baanu xilba saarnayn maxaynu reer miyi ka caayaynaa hadday isqabtaan geedkaa la tegayay waa lagu kala baxay ninkii gardaran geed quraanjaha lagu xidhay kii miyigana way ka tageen ka gaaladuna dee gaaladu iyadu way ku najaxday soo maaha dimuqraadiyadeed iyadu way ku najaxday heer bay ka gaadhay laakiin dadkan tii dimuqraadiyadna ma haystaan oo tii gaaladana xitaa ma haystaan ilmahan iminka aynu barbaarinayno sidii aad arkaysin aynu diinta ku barbaarinayo ayaa dimuqraadiyadooda lagu barbaariyaa isagoo keejidaasa waxaa la odhanayaa maanta galaaska ayaa foomaster baa loo samaynayaa foomasterka doorashaa la gelaya doorashada iminka aynu cirroolayaashu ay qabanayaan halkaa keejidii kasoo bilaabantaa iyaga markaasaa miis baa la dhigay wax la dhigay sanduuq baa la dhigayaa halkaasaa loo foodaynaya qofka soo baxa halkaasay kasoo bilaabantaa doorashadu markaasaa ilaa halka u sarraysa la soo gaadha waxay in qofka madaxweynaha noqonaya isagoo wuxuu ku soo barbaaray nidaamka iyo dastuurka ku shaqeeyaan oo dhan isagoo wada garanayaba madaxweynayaashii maraykanka Soomaaliya mid ka mid ah ayaa had iyo jeer macallimiintu markay sidan oo kale ay xiisada u dhigayaan bay waxay yidhaahdaan maada turiidu an takuuna fi lmustaqbal maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto what do you want to be when you grow up markaad weynaato maxaad doonaysaa inaad noqoto nin baa wuxuu yidhi I want to be the president of the greatest country in the world waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweynaha dalka ugu weyn adduunka oo dhan waan u noqday wuu noqday isagoo yar oo intaa leeg baa lagu barbaarinayaa hadhow hankiisa iyo waxa laali wuxuu shuruuc raaci doono sharcigooda dhan loo wada dhigaa hadhow markuu meesha tago ilaa waa nin ilaa halkaa kusoo dhaqmayay dariiqoodii buu raacaya waad aragteen nin baa waxbuu samaynayaa waxbuu isoo sharaxaya doora sharaxaya wuxuu odhanayaa anu waxaa iyo waxaasaan idiin qabanayaa haddii uu qaban kari waayo isagaa iskaga tegaya meesha dadkan iminka dad qajilaya maaha dad beentu waxaan ku ihi ay la noqotay run waxaanan qabanaya kanaan qabanaya kanan marka meesha la yimaadana isagii maaha waxaan idiin sheegayaa ku joogiya ku soo socdaa midna waxba idma soo sido nabadgelyadiina ilaashada nabadgelyadiina kufar adayga qabyaalada iska daaya ilaahay ka yaaba nin meel idinka xaynayo ilaahay idinka hortagay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa min axadin ilaa sayaquum qof ma jiro ilaa idinka id ka mid a ilaa ilaahay buu hor istaagayaa laysa baynahu wa bayn illaahi turjumaan isagiyo ilaahay cid u dhexaynaysa u kala turjumaanaysaa ma jirto waxaa lagu weydiinayaa ciddii aad u dhimatay ciddii aad wax maalkaaga u bixisay waxaasoo dhan waa lagala xisaabtamayaa shaydaankii dadka lumiyey baa xitaa odhanaya inii beriyun anuu beri baan tahay war xageen isku aragnay buu odhanaya ya iska daa qof kale marka cid ilaahay inooga turjumaanaysa ma jirto qof walooba ilaahay ka yaab wixii wanaaga iyo talaa ka tali qabyaaladina ha layska daayo ilaahayna ha laga yaabo maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibra optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalbagam hagarla ii ku isticmaal sosiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121